الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. هل كان وحنك السلام يا صحافة دا كاكو بنش مريد السمال لان هل كان شوكتا يعني نوغي يرنين أنو وربحين روكو من سينو أنوغا أقود دا قبن قابضا ونانو قدومية وهي قبن قابضا سواء تا شروينة هالباد يحس بك وقدنا وقبصان دونو صدنك بشا أكتوبر إلا كوبية صدنك نص عندون تا مركا هل كان وحن دون يا dalka dibadiisa iyo gudihiisaba inaan gaarsiyo cidii diyaar u ah inay isu sharaxdo hoggaanka xisbiga oo ah gudoomiyaha gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ka labaad ka saddexaad ka afraad ka shanaad xoogayaha guud iyo xoogayaha ku-xigeenka muddadii aanu u qabannay inay noqonayso in araajidooda soo xareeyaan bisha lixdeeda oo u soo gudbiyaan guddida qabanqaabada doorashooyinka ee heer qaran ee xisbiga waddani iyagoo ay fadhigooduna yahay xarunta xisbiga marka guddidaasi waa guddida qabanqaabada ee shirweynaha inay usoo gudbiyaan bisha lixdeeda arjiga ugu dambeeya dhadlaynka la qabanayaana sida xeerka xisbiga waddan u dhigayo waxa weeyaan 14 maalmood ama 2 week ka hor muddada la qabanayo maalinta la qabanayo shirka ee u horeysa 14 cisho ka hor waa in arjigiisa qofkaa la hayaa musharaxa iyo wuxuu doonayo xilku doonayo isagoo arjigiisa ku soo cadayn doona akhrisan doona shuruudaha xisbiga ku qoran aqoontiisana soo muujin doona soo sheegi doona soo sheegi doona muddada iyo xisbiga intii uu ku soo jiray ku soo qori doona shuruudaha xisbiga iyo xeerka ku qoranna ka qaadan doona guddida mas-uuliyiinta guddida qabanqaabada ee shirweynuhu gaarka ugu sii dirtay inay howlwareen ka noqdaan arrintan arrintan qabashada shirweynaha xisbiga waddani ayay ka qaadan doonaan xeerka xisbigu sid u dhigayo shuruud halkaasay ku qoran yihiin waa la siin doonaa qof walbana form ku bixin doonaa shuruudihii oo dhan qofku waa inuu soo bixiyo arjiga ugu horreeyay araajida ugu horreysana waxaa la qaban doonaa bisha lixdeeda ugu dambeyna wuxuu noqon doonaa bisha 16-keeda ka la qabtaa marka taasi waa 10-ka cisho ayuu qofku haystaa inuu ku soo xareeyo marka waxaan leeyahay dhammaan dal iyo dibadba wixii jooga ee musharax diyaar u ah inay isu sharaxaan inay sidaa la socdaan waxaa kaloona halkan gaadhsiinayaa in dhammaan ergooyinkii loo qeybiyey degmooyinka dalku uu ka koobanyay jamhuuriyadda soomaaliland iyagana waqtigeedu taagan yahay muddana loo qabtay in si degdega loo soo gaadhsiiyo guddida oo loo soo xareeyo si howlaha halkoodii uga sii socdaan marka waxaa kaloon halkan gaadhsiinayaa inay ogaadaan inay si degdeg usoo gudbiyaan jahliyadaha jamhuuriyadda soomaaliland ee north america iyo yurub oo dhan jooga ee ka tirsan xisbiga qaranka ee waddani iyaguna ergooyinkoodii ay ugu tala galeen inay ka soo qayb galaan in si degdega sidii qoraalkan hore ugu soo saarnay in xidhiidhiyaha guddida maadaama adreesyadoodii xidhiirka iyo telefoonadu hayo xoogayaha guud in xoogayaha guud usoo gudbiyaan oo guddidan wakiil ugu ah xoogayuhuna markay soo gaadho annaga ayuu toos ugu soo gudbinayaa guddidayadan qabanqaabada sharciule annagana la soo gaadhsiinayaa isagu adress buu u yahay ee wax kale kama qabanayo iyagana waxaan ka codsanayaa qoraalkii iyo soo siisay guddida anoo ka wakiilaan soo saaxay een idiin soo gudbina taariikhda bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba lahaa inaad ku soo dadaashaan oo aydaan dib uga dhicin maanta inta aanu sii dayna aanu iclaaminana waa intaa wixii dambana ayuu waanu idinla socotiin doonaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.